الحمد لله شيطان كان حنوسنين دتكا او عادي او مسلمين تسكا حنوسنان ده مدافع لا نوغ ديغو ان شي ده ميل ديرا كتالا سو ما صحابي ساسو اي تاني وحا جعلستي ان موقالو يدي سو دوغو فيديو ما لايك سارة سي شير جري صاحبتنا نوغو عسب سو دوالا ادا ام حسنتهين وديدو يا حتى ميدا حنونا ايهاي والله بلا ايبا حنوسنا اليها عافية دي كان يسو دعية هذا أمي هالسنتي يا صاحي بلا راح مقالك أصل دوا وحتى حلو كان قرانك الصومالية حدنا ولا قراع أي سدح جول إبرة لو قراع اسكو ديارة كوب دون كل بعض كون يو حلو جرا وحلو جرا حتى وين لو بي لو كل هتي سدح حلو جرا على ما قلب قلب لو كل هتي لح كوب دون كل ديران وأنا القراع صوماهن أنا القراع محمد إن القراع وأنا هذا صومالنا ولا قفصنا هل جول منو اللي ويسن هل جول او تيك توك ان كو كلا كعسن عاو او معناها جول كاس جوس جوس كيس او هيسها اسو سارتيك سدا اساجين سومالاد تاي جول هل هيس اسو سارن حتى الى دد ويسن هذا او خمه مين ده كليته او مهم او تا مقال كان ان لاي جريسد او شير جريسد او اي دغيستد وحا وا نتيجة لغا دحلو قبيالدة يا قبيلكا نتيجة ذا أو صبر إيه واكنا حلوك قرن كسو مالي واسك الدعوة ذا أمه هني عبد الحديف يقول هاي مرشالة مالين كان كواي أنا هنكي جبل حتى اسكو مد أنا هوا إيسو شيء كرتمر وكل مد واوا إيسو لي كرتم انت هلو أكو حلو لم هلكو ذي حديو بس بلاير كوها dad niyadka dilayaan oo isku fasaxayaan oo dheelsiin in adduunka meel laga arko ma lahan Soomaaliya bisii ka jirta waa waxa aan 30 sano adduunka ugu dambeeyna waa waxa adduunka oo nooga hormaro waa ma maamteen marka xaaladda halkaas ay marowsa saddex gool iyo eber halkoo gool xitaa waa nolo wixii waa madeeda kale to een ciyaariyahanada la soo xulay ciyaariyahanada dibadda laga keenay eber bu waayay bu kuwa dalka jooga laga soo wixii aa ka fiican ciyaareena wadanka laga wado oo ciyaarta haafka dambe kasoo galayeen kuwa saabroonaayeen ba markay bedel ay kusoo galeen kuwa dibadda lagu keeno waa jaawo jaawo caadi ah mideeda kale asxaabi ani midaan la yaabanahay oo mar walba isweydiiyo waxay tahay mar walba xulka qaranka Soomaaliya dib ka heestan waxay tahay harto energy key ahay ma jiro neefti ahay ma jirto energy iyo tii neef ahay ma jirto ebrwa mushari me ku qadeeyaan islaada dadkan baahi ma lagu soo koriyay islaada ma jaq ma jaq waa raacshadooda ma fiicno wixigooda ma fiicno xataa haday afar afar laba dheelayaan maxaa ka bii lahay oo dhulkooda ay ilaashan lahaayeen maxaa ka bii lahay oo halko contract hadii la sii xataa ay ka faa'iideysan karaan taas ayadana ma jirto marka de wixii ugu dhacwaan qaadanaynaa samari iimaan Allah naga siiyo waxaan rajaynaynaa xulkeena gul iyo gul darna garab istaagno laakiin sasaan si oo dad loola hortay kara ma ahan waxa iiga daran wax walba waxa iiga daran wax walba toola waxa iiga daran ciyaariyanada xulka qaranka Soomaaliya ciyaaraha inta la aadin goor sabrada marka la taagan yahay iyo waxaan ku lahaa isii shaati dhexda loogu dhuqsahay dadka fashionistiyal dadka fashionus fashionistiyal ma asleeda wax kale ma baqaba karaan ma asleeda garo ciyaarta intee bilaan koor niyadda ku dhismays waxa la dayaa kuwan way soo runaan oo yiya waxaan ku dhahay wallahi bilaa talaaya way diyaarsan yiya ciyaarta shaxda markay soo dhacay soo kale shaxda markay soo dhacay soo kale sabrada laga soo qaaday markay aragtay niyadda ku dhismays trading markay sameeynaa animated markay sameeynaayaan hankaaga macnaha 99% kor u kaca ciyaarta ma bilaabatay qacda ugu horeysa naga la yeersignaa halkaasii facebook page aan leeyahay dhabqa kusoo siiyo ana ciyaarta intay bilaabna ka horba waa ku bilaabay soomaali guul ha kusugnaa dhan waanu u jeedinaa dartaan guul daradii aan qaabilna laakiin si waxaan rajaynaynaa kulamada kala soo socda inaan badino dadkan oo intuu isku soo aruuriyo tababar loo sameeynin oo xero lagu xareen guud ma la siina gool haye marshaale wuxuu ku maqan yahay ilaa hadda waa fahmi lahayn reasonka xulka loogu reeyay waa fahmi lahayn halkii balaayir ugu fiicnaa waa kana cabdirxafiid maanta wuxuu soo dhawaad aragteen
xulka qaranka Soomaaliya kaajiriso isku saare dib dambe ugu dheeli karo dadku waxay ku nahay xulka qaranka Soomaaliya su'aalo baaya maana qofna ma u baahno aragane waya do qofna u baahneen waa arki doona inkastoo Cabdi Xafiid waqti la siiyay oo xulkana baray oo Janis la siiyay oo nala baray haddana saan waa ayba dhig karaani ma baamin walkeeri ciidigno ugu fiicnaa ina benches ka dhigno amba aan niyad ka dilno amba aad ugu ximahay wax walba hadalkaan dhacay laba sano ka hor maana markii koobka la soo qaaday sanadkii hore xasaasiyad ka hadlay xasaasi wuxuu ka hadlan waa aragnay natiijadeeda wuxuu yiri waa kaasa hadalka Cabdi Xafiid lagama yaabo xulka qaranka Soomaaliya dambe inuu dheelo ninkaas wuxuu arkay ninkaas bulshada wayeysaa waxay dhahan ha waa kibir wuu iskala waayay bax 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 allah laakiin ninkaas waxbuu soo arkay ninkaas hadartaana day waa u jeednaa nagamada qarsoono nagamada hee qarsoono dad waxay dhacay u jeednaa kubad kale ma ka hadlayna maanta inta soo muuqaalkeenu deegayay asxaabani soo duceeyay wallahi labadaan bari madluuna noqon waxa nusade alxamdulillah ila waadama hada iskala caafimaad laakiin xanuunkan ilaah ha keeno adigaan soo duceeyaa muuqaalka like saara ana waxaan jeclaan tahay mar walba waxaan jeclahay YouTube channel-keyga inuu meel fiican u gaaro mar walba aan xoog saaro adiga dhiirigelintina dhankayga aniga dadaalka dhankayga bye bye.